maxay kaaga dhigantay in aanad gaadhin heerka waxbarasho ee aad jeclayd? Ku soo dhawaada qaybtii labaad ee bogga Jalsaad an Nafsiya. Qaybtan waxay ka sheekeyneysaa cabsida diidmada dadka kale, ama alkhawf min rabti alaakhiriin. Waxaan ku leeyahay qoraaga bogga muddadii aan ku takhasusay aqoonta cilmi nafsiga ilaa iminka. Waxaan dhegeystaa cabashooyin iyo xanuuno ay ka dhasheen iska ilaalinta aragtiyaha dadka kale iyo falcelintooda. Markaan badanaa weydiiyo dadka, maxay kaaga dhigan tahay in aanad gaadhin heerka waxbarasho aad jeclayd ama lagaa eriyo shaqada aad jeclayd? Badanaa waxay ku jawaabayaan, sidee ii arki doonaan dadku? Waxay ii arki doonaan qof fashilmay oo kale. Waxaa jira saddex arrimood oo inagu qasbaya inaan iska ilaalino aragtiyaha dadka kale. Qodobka koowaad waa fikrado badan oo khaldan, kuwaas oo aasaasmay waqtigeenu yaray, sida dhar qurux badan xidho si aanay dadku kuula yaabin. Kaasina wuxuu keenayaa qodobka labaad oo ah inaynu abuurano dhaqanka. Labaadna waxa uu abuurayaa dhaqanka saddexaad oo ah dareeno cabsiyeed. Badanaa saddexdan qodob waa isku xidhan yihiin. Qofku hadduu midka koowaad wax la helana, labada kalena waa ay xalismiyaan. Fikradahan badan ee khaldani waxyeelo ayay ku keenayaan. Fikradaha khaldan ee badan badanaa waxaa keena wanaagga faraha badan ay dadku muujiyaan dadka kale, iyagoo ay ka hortegayaan in qofka lagu tilmaamo inuu yahay qof anaaniya ama qof ku horeysiyay dantiisa ta dadka kale. Laakiin badanaa dadku waa inay ogaadaan mar walba oo aad ku dadaashay inaad dadka kale raali geliso, oo mar walba ay dadkaasi sii fogaadaan. Waxaana jira qawaacid ay leeyihiin dadka dadka kale raali geliya, sida inuu qofku uu sameeyo wax walba ay dadka kale uga baahan yihiin, ama uu caawiyo iyagoo aanay caawimaad ka dalban, ama uu dhegeysto mashaakilaadkuuga. Iskunada iyo mar walba inuu xal u sameeyo, taasna qofku waxay ku abuurtaa in uu iyagana ka raadiyo qawaacid kale ama sharciyo kale oo ah inay ihtimaam siiyaan, in ay daryeelaan, iyo inay baahiyihiisa ka jawaabaan mar walba. Badanaa qofku marka ka waayo arrinkaasna waxay ku abuurtaa niyad jab iyo weliba cidhiidhi nafsi ah. Waxaana ka dhalata maxay badanaa dadku ii daryeeli leeyihiin, maadaama aniguba la wadaagay daryeel ka badankay u baahnaayeen. Badanaana waxay ku ashkutoodaan in aanu qofku ka helin daryeelka uu ka filayay ama uu ku arkayo qadarin la'aan. Dhammaan qaacidooyinkan waxay yihiin qaacidooyin abuurma markii la yaraa, waxaanay ka dhasheen fahan khaldan oo nolosha ah. In aad dadka si wanaagsan ula dhaqanto waa wax fiican, laakiin waa inaad dadkaada isweydaarsataan inta wanaag ee iyagu ka istaahilaan ama inta aad ka heshay in la mid ah. Noloshu waxay ka samaysan tahay qurux, sidoo kale laakiin waxaa jira xaalado aan qurux badnayn. Xaqa iyo wanaaga waxaa ka soo horjeeda baatilka. Haddii aynaynu xumaanta nolosha aynu wax ka baran, ma fahmayna macnaha uu leeyahay wanaag. Saasay tahay waa inaanu qofku ka fikirin falcelinta dadka kale oo uu yidhaahda anigu maxaan istaahilaa. Xalka ugu muhiimsan ee uu qofku u baahan yahay marka uu xaaladan ku sugan yahay waa inuu fahmo dabiicada dunida. Ood naftaada u diyaargaraysaa xaaladda wanaagsan iyo xaaladda aan wanaagsanayn labadaba. Taasina waxay awood siinaysaa dareenkaaga nafsiga ah, waxaanad awood yeelanaysaa inaad la tacaamusho mushkilaadka. Dariiqada lagu saxayo dhaqanka khaldan waa inuu qofku mar walba uu helaa masaaxad, ama noloshiisa waa inuu helaa space ama uu dadka ka dhex baxaa. Waa inaanu aqbalin isdhiibka, waa inuu naftiisa daryeelaa. Si kasoo horjeeda qaacidooyinkii uu lahaa qofka dadka kale daryeel siinaya ama wanaajinaya. Dunidana waxaa loo qeybiyey laba qaybood: caalam al-iraadati daakhiliya iyo caalam al-dawaahir al-khaarijiya, oo laga wado caalamka aad adigu maamusho. Wax kastoo caalamka khuseeya waa wax kasto aad adigu qorshayso, ku aamiso, oo waana wax gacantaada ku jira. Caalamka dibadda ee muuqdaana waa mid gacanta ilaah ku jira. Labaduba waa isku xidhiirsan yihiin, laakiin waxyaaba badan aad adu jeceshahay ayaan dhicin sababtoo ah sababta maaha adiga ka ku khuseeya. Saasay tahay mar walba inaad niyadaada wanaajisaa. Marka haddaba aad ka guulaysato dareenada khaldan iyo dhaqanada khaldan, marka aad ka guulaysato fikradaha khaladka ah iyo dhaqanada khaldan, ugu dambeyn waxaad ka guulaysan doontaa dareenada cabsida ah. Waxaanad arki doontaa adagoo ku nool adduun aanu culayska nafsigu ku saarnayn, oo maskaxdaadu ay tahay mid nafis ah oo mirtaax ah. Mushkilada ugu badan ee waxaasoo dhan keenta ama raaligelinta dadku waa wanaagga faraha badan. Wanaagga faraha badan waa sifo wanaagsan, marnaba mushkiladka ma turjumayso. Dadkuna waxay u maleeyaan mar walba wanaag ugu bato in uu dadka ku hareeraysan ay wanaagsan yihiin, laakiin sifadaasi dadka qaar ayaanay la xidhiirin. Mar walba waa inaad bixisaa wanaag iyo daryeel inta dadka kaaga imanaya in leeg. Mar walbana xaq waxaa mudan naftaada, sida uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, inna linafsika calayka xaqa, naftaada ayaa mar walba xaq kugu leh. Wanaagga faraha badan wuxuu kaa xarimayaa xuquuqda ay naftaadu leedahay, qadirinta naftaadu leedahay, qadirintii dadka kale ku hayaan. Soo qoraaga buuggan qaybtan waxaa kugu tilmaamaya in aanad noqon qof wanaagsan in ka badan intii loo baahnaa.